بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طوضيال ملكس الدنيا دعالي كتشوكتان ومركلة إيو أيرو تي في وبرنامج كيني عم بحي إنو مقدرني هرو مانتا هرو مانتا وحن كسو قادم دونا دعددي أما أرنتي كرد عدي دولة ديغان كالصومالي دا دوان تاسو كاقب سنتي دورشو دورشو داسو يودد بدن أو دولة ديغان كاود شي أي سيدة فين توغا قيليان عدالة درب بدن أي بيالها غار ترسانيان أرنتاسي أي أنو فلانقين دونا برنامج كمانتا وحيقو مرتيا هلقما حسين عبدي أو جوغا ودكا جمني sidoo kale halgama Ilyas Hadawi oo wariye ah oo jooga dalka Sweden waxa kale oo maanta barnaamijka qayb ka ah Dr. ama halgama Abdirahim Duxiye oo asagana jooga Canada ikhyaarta soo dhaweey kadib darka barnaamijka waxaan ku soo dhaweynayaa Mudane Abdirahim Abdirahim soo dhawow bal sidee wax u dhaceen inta badan dadku waa ogyahay laakiin arrimo badan oo cadaalad darro ah iyo beelo badan oo Soomaaliye tirsanayaan balba arrimahaasi halka loo laga eegayo ama ay wax ka dhaceen ama ay sirtu ka qurantay waxa ay ku soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa salaam ya markwaad iyo mar labaad wax weeyaan bahda TV ga. Marka labaad waxaan salaamayaa labada halgama Ilyas iyo Xuseen oo la hayaguna dooda ka qayb qaadan dadku ma shantiin. Waxaan salaamayaa barnaamijka taxanayaasha dadka ku taxan wax weeyaan daawadayaasha ah iyagana waa salaamayaa. Marli su'aasha ay weydiisay ayaan ku soo dhawaado Faisal aad baa u maasan tahay. Horta meesha waxa ka dhacay waynu ognahay oo waxa weeyaan wax election leena kama bixin laakiin waxa ka dhacay selected wax leena. Walis yaani waa xulasha ka dhacday ee doorasho kama dhicin. Saan aan u aaminsanahay weeyaan. Itoobiyana sideedaba de horta waa saan ba ka dhici jirtay waa xulasho ba ka dhici jirtay iyo meesha uu soo dhaw. Haddaan u soo daadago kilinka hadda oo kilinka shanaad aan soo daadago oo ah ka saameynta ugu weyn aan ku leenahay mid dhaqaale, mid wax soo saar iyo magaranaysa mid deegaan baa aynu ku leenahay. Waxyaabaha ka dhacay waa waxyaabo hore aan uga dhicin kilinka. Tusaale ahaan oo kale haddaan ka dabageliyo dadka waxyaabihii dhici jiray maayadka iyo barasaabka iyo jigjiga caasimada waxa iska lahaa qowmiyadda waxa weeyaan degtaa gobolka Harawa. Laakiin hadda waxaad moodaa intii dambe in Cumar iyo wixii ka dambeeyey madaxweynayaasha kala dambeeyey weliba saddex nidaahdo laakiin saddex ku yahay cagjar in ayar ismuus lagu saaray oo dibadda la dhigayo sistemka dowladda dibadda laga dhigay. Marka maxaa sababay weeyaan meeshan iyada maxaa sababay wax weeyaan laba qodob oo kaliya sababay waxaas oo dhan kow dadka meesha tagaya oo dad fadhiida oo ma garanaysa aqligooda uu ku joogo meel hoose oona ka fikiran danta guud iyo danta ma garanaysaa isku dheerelinta guud ee siyaasadeed ka fikirayaan fijiri ay dhabarka ku hayaan always dadka imanaya siyaasada oo wax weeyaan nin kastaba oday yaro beeshiisa hoos u dhabarka ku haya su'aal ka weydiinaya maxaa yeelaa ree hebel naga yeelaa ree hebel waa kuwii la dhashay ya waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaato waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa dhar wanaajiye lafaciska ilaalinaysa lafaciisa oo bara iska ilaalinayso saas oo kale ma garanaysaa sheedheera iska ilaalinaysa ma garanaysaa meeshii kale hagu dacwo iyo meelihii kale ma garanaysaa so marka meesha waxaa jira horta bislaansha la'aan baa jira taas waa number one oo waxa weeyaan maanta waxaan xasuustaa markii la shameynayay la qaadanayay kaarka codbixinta naagtii tikreeg ahayd waxay tiri dhulka dadkan joogaa macaraba waxa laga haya weeyaan moogti waayo waxay aragtay deegaanada qaar oo cidi deganayn oo la geynayay intaasoo kun oo seerfar oo dadka dhiwaangelinaya iyo meel ay degan yihiin yacni aan odhan karo milyan qof ay degan yihiin oo la geynaya boqol qof oo seerfar oo ma garansaa registration sameynaya codbixiyaasha faysalo meesha dadka codka qaatay eeg codbixiyaasha iyo tiradu waa labo dadka codka ku riday waa 285 tirada lahay where that others ay yihiin 15 iyo 20 iyo ma garanaysaa horta waxa weeyaan qofka bini'aadana haddiinuu aaminsanay awoodda ku jirta uuna shacabkiisa iyo tirada ay yihiin miiska la dultagin de waxa weeyaan waa iska badaade kaasi kii hooyadii dhashay ee caruurta ku dhex jiray baa la qaadanayaa duhadii waayo marka anigu waxaan qabaa waxa weeyaan meesha wax ka dhacay waxa ahayd xulashay ahayd musafa cagjar oo meesha madaxweyne kaana xulasho samaystay isagoo ku raali gelinayay markaa dadku isleeyahay meeshay kaa celin karaan ama mucaaradda kuu furi karaan aad baad umaadsan tahay Mudane Xuseen Cabdi isla su'aashaas ku soo dhawow horta aad aad baad u salaaman tihiin iyo inta dadna daawanayo sidoo kale aad aad bay u salaaman yihiin ayaguna horta ninka walaalkay waan ku raacsanahay horta meesha tan wax weeyaan wax xaq la yidhaahda ma jiro markaynu ka hadalno dadkan degan halkaa iyo Harawe ama gobolka faafan la yiraahdo dadka ugu codka badan hase ahaatee iyadoo sida ay tahay waana dad had iyo jeer
ما قرنيس الله مقولين هاي مركز دين عاد كي تحقق السياسة ده مركز أيجا مركز حلو به هني هاي إن إم سيمبل وحد كسو قاضي ساي وكلي إن قاربة كسو بحي كوي أفرتن كون لبي أفرتن كون إن سيدات أكتين قاربة حو كسو بحي شني أفرتن كون لكن واد أركتين ضد كدي أنا ضد الجن مركز إن حقيقة إنه إجنه تسدح بقولي سمتن أي قف كسو بحي إن هسأعرف إن ضد كهل كاد الجن وحلو به هني هاي إن أيجو إن أيتين كوده iyo mustaqbalkooda horta inay ayagu isku yimaadaan ay ka tashadaan way in hadda simba waxaan iga soo qaaday cagjir ninka la yiraahdo kale ee gaashaan buureys wax la yiraahdo buu sameeyay marka gaashaan buureysiga waxa weyn wax la kala cadbadsanayo marka aan aadi aadna wana ugu xumahay waayo cadaaladu da meesha ka tagto haddii wax la wax hagaagay ma jiro laakiin dadku waxa loo baahan yahay in degan sida oo bare ma karnaysay adigu in meesha la yiraahdo la faciise meesha la yiraahdo in dhar wanaajiye eegad marka waxa weyn dad gobol sheeganaya ee degmo kaliya oo la yiraahdo Dambal ayaa ka codbadatay gobol dhan ayaa waxa ka codbatay degmo la yiraahdo Dambal marka ayadoo sida ay tahay marka in waxaan oran lahaa dadka degan deegaanada in indhahooda kala furaan sababtuna waxa weeyeen hadii jir meeshii danku ku jirto weynaad gashaa in ayagu hadda ahdama la maqliinin baa de waxa haboon in ayagu hadda ismaamul gaar ay noqdaan aysa ahayn sida dadkan ee nolosha ugu la wadaagaan ee gobolka la wada yeeshana haddii in xaqooda la siiyo anuu inta san oran lahaa way waan ma soo toon ku soo noqon doonaa mudane Ilyas Adabi oo asaguna aad arrimaha ugu dhun daloolo mudane Ilyas soo dhawow sida wax u dhaceen goboladaasi hadda gobolka City loo bixiyay degmada Dambal iyo gobolkaasi Harwa ama Faafan iyo gobol guud ahaan sida wax uga dhaceen bal soo dhawow adiguna in waan dhawaa bismillaahir rahmaanir rahiim in waayid salaamay dhamaantiin min Aire TV iyo dhegeystayaasha dunida dacalada jooga umada soomaaliyeed iyo xasan iyo xuseen xasan iyo doktorka oo ku jira oo asxaabteeda waan ku jira iyo shacabweynaha umada soomaaliyeed ee deegaanka soomaalida anuu horta waxaan dul istaagayaa in qoomiyadda deegaan keliya ee gudbursi uma hadlayo laakiin waxaan u hadlayaa meesha waxa ka dhacay xaq darro umada soomaaliyeed lagu sameeyay oo laga galay ilaa dhargii ilaa maanta ay dad gooniya oo siyaasiyiin isku sheegaya ay ka galeen umada soomaaliyeed una leexiyaan meel gooni ah ee dhulka Soomaaliya oo la leeyahay Soomaali Ethiopia ama Soomaaliyeed baa wada degan xaq daraduna kaliya horta in lagu dhicin waa loo kala batay laakiin waxa wayan ummada Soomaaliyeed waxa uu taa nin kasto Soomaaliya oo Ethiopia deegaanku ah inuu ka hadlo horta wajiga inta markaan kaga baxo ee wuxuu soo dhacay waan arkaynay codbixintu waxay ahayd mid oo gacanta lagu haysto oo gacan ku rimisa in wax laga soo shaqeeyay wax cadaalad u dhacayna ma ahayn laakiin anu waxa isweydiinaya meesha dawladda federaal ayaa jirta Soomaali baynu nahay waynu isnaqaanaa xaaladan in xagjar iyo gruubkiisu ay galeen waa mid Soomaali oo dhan loogu talagalay horta in dhulka lagaga saaro mid gadi bursi kaliyeed horta uma aha tamaata ka dhacday anu waxaan leeyahay haddaan harawo u soo noqdo shacabkan gadi buursi oo halkan iga dhageysanaya oo maanta dunida xaleeda jooga iyo jigjiga qof kastaaba wuxuu rabo isagaa doonta in aan jar da Ethiopia Habashiga inagama turjumi karo deegaankaynu nahay dowlad federaal ay noo dhaxaysa xaqdarada meesha ka dhacday waxa weeyaan inaan dowladda federaalka gaarsiino inaynu meeshan in dad gooniya ay iska leeyihiin iyada oo dowladda Ethiopia ay joogto ay ku amar ku taagleenayaan bari hadday dowladda Ethiopia ilaahay nooguma keenay wax ku dhici lahaydna de maxaad u malayn lahayd dadkeena oo meel adag bay isla gaadhay marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Harawa dhulka idinka degan dad dhul balaan baynu degannahay Soomaalina qabiil baan la isku baraa iyo waxaan haystaa la isku baraa bilaadanka hadda aad isbari weydo oo dhulkaaga ilaashi weydo oo waxan baan leeyahay oo la weydo waxa weeyaan xaq darrada waa lagu sameynayaa in cagin xaq darro inagu sameeyay markii la tirakoobay tirakoobko 1,305,000 ayuu gadi buursi noqday ogaadeenna wuxuu noqday 2,000,000 markii la sugeeyo waa markii labadii baawar ee meesha la fiiriyo aniga Dambal baan kasoo jeedaa degmada Arabi ina cagjar iyo kooxdiisa ay u afduuban tahay degmada Arab waxaan u sheegaynaa degmooyinkii Xeregeel Jaare
waxa wixiina canjar aw naga dhacay ee siyaasadan ka timiday jabuuti lagu hoggaaminayay maalintii fulay ina ilay maalintii degmooyin badan ku dhawaaqay degmooyinkii isaga aftooba jeebkii security wuxuu rabaa dadku inay deegaanka ka mid noqdaan wuxuu rabaa inay dadku ay muwaadini yihiin dadku shalay iyo maanta isku mid maaha ummadda gudbuursi iyo ummadda soomaaliyeed dergigii ethiopia ayaa u dhaantay ilaa inay intu soo joogay ilaa imika heerba ka taliya ethiopia jigjiga wixii ka horreeyay gudbuursa jigjiga ka tilmay ilaa maanta way isku qaylo tirsadeen way idinka arkaya xaqdarada meesha ka baxaysa hoos haddaan anigu usoo dhaca adiga oo hadalka wax yar ii reeba aniga degmadan araabi baan kasoo jeeda habeen iyo maalin reer araabi waan ku qayliyaa waxa weeye degmooyinkii xerigeela naga dhacay degmooyinkii araabiyeel naga dhacay waxaasoo dhanba waxaanu ka rabnaa horta in cajab jigjiga waxay nagaga maqan gobolkeenii harow dowlad federaala walaalayaal inoo dhexaysa hadday dowladdu meesha ka baxdo inaynu marka isku dhegsanana waa wax meesha yaalla laakiin abiy axmed dimuqraadiyad buu sheegayaa waxaynu inaanu wargelino dimuqraadiyaddu halkan kama jirto jigjiga heerbaa ummadda ku quuminaya iyo siyaasiyiin waa inaynu intaynu isku tagno xaqeena dowladda federaalka ah ogeysiino xaqdarada meesha ka dhacday ninkan wasiirka laga dhiga ee la ximaamadeena waxaan leeyahay horta ilaahay baa waxbixiya baahidu wasiirnimo ma aha sharaf iyo karaama u fiican inuu haddada caawada iska casiri waxaliya waxa ina cagjar hoos fadhiya macal kuwa annaga naga dhashay oo babar cabdalla oo ilmadeerka nahay inay waxaas faraha ka qaadaan gunnimada ah oo ay beerahooga qotaan baan anu ka aaminsanahay waanan farayaa halkaasaan ku faraya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Wayahay, waan kugu soo noqon doonaa mudane cabdiraxiim, waxaad ka dhawaajisay inay jirto bisay la'aan dhinaca siyaasadda bulshada arliya harawa ee ku jirto dowlad deegaanka. Waxaad carabaabtay gobolkan maanta faafan loo yaqaan inay degmada jigjiga oo kale maayarka gobolka barasaabka gobolka inay gobolka uu kasoo bixi jiray harawa maanta laakiin intii meesha ka baxday arrintaa marka aad eegto iyo bulshada oo kasii baxaysa darka siyaasadda canaanta qurbajoog iyo qolqoljoog inay isugu geeyaan bulshadooda inta hogaaminaysa maynan haboonan kuwa xildhibaanada ah ee ku jira dowlad deegaanka ilaa iyo heer federaal kuwa ah. Soo dhowo mar kale. Waa mahadsan tahay Faisal, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan meeshan anu saan qabo nin aad wax ka qaadan karaysid horta inaad ka dacwootid baa qalada. Waxa weeyaan qofka bilaaadana inuu dacwo qof meel ka geeyo idminis waa uu ka baqayaa oo iminka sen ogsoonnahay khilaafkii ugaaskayo ina cabshar de ugaasku isagoo dhulkiisa joogu miiska garaaci kariyo odhan karay bartaasoo ma marayso boqoraga ku go'aana deraba laakiin ugaasku waa baxay wuxuu ku dacweeyey ma garanaysaa hadiis buu dacwadiisa geeyey taas waxay caddaynaysaa dhulkaba dacidda leh caddaynaysaa marka waa inay ogaadeen inay region noqoto meesha gobol noqon mayso laakiin dhulkaagii iyo dadkaagii miisaankii muga lahaa waa inaad ku dagaalgeli kartid adigoo jooga lafaciisa oo jooga oo barre oo dharunaag jooga oo araabi jooga oo ma garanaysaa geelboob oo meel kasta jooga waa inaad miiska garaaci karti horta qodobkan anugu aan leehay waa qodobka anu waxaan leeyahay ragga jooga jigjiga in laga dacwoodo maaha waa in wax weeyaan wax laga qaato dacwood maaha laakiin in la wada hadlo oo adiga saad sheegaysid macnaha waxa weeyaan iminka aad u martay wadada saxda exactly iminka tusaale ahaan oo kale waxa meesha ka dhacay haddii inta loo yeedhayna cagjar lagu yihaahdo qaabkan aad ku salaysay qaybinta iyo annaga aan ugu qalanno inaan intanoo xilaan qabanno bal hadda noo caddeyn maxaa sharciga ku siiyey ama sharcigaad noo adeegsatay adakeen ma goboleedba ma degma ma ismaamul goboleedba ma wax weeyaan ma ismaamul magaala yacni qaab nuuceeya sharcigaad u adeegsatay xilalkan la qabtay bal hadda bal nahorke hortawaqtidaas waa number one number two dadka eeg waan ka hadlay horaan kugu sheeg waxa weeyaan qofkan xilka qabtay ee siyaasiga ah waa nin oda yar oo dhabarka ku hayo oo odaygaasina dhulka ugu jirto inuu ka ilaashiyo dadka kale uu yihahdo reehebel iska ilaali waa jilibkaa kale inooma soo dhawa waa kuwii kaa xumo ma garanaysaa hadda tusaale mid waxaa laga dhigay guddoomiyaha musuqmaasuqa la dagaalanka musuqmaasuqa ninna wasiir baa loo magacaabay hadda waxa kutusayaa tusaale gaabma kutusayaa yacni xataa shaxda godguurka haddaanad garanayn qaabka loo ciyaarayo wixii la odhan jiray kurubboodada ama jasti ama odaifa wixii lagu yeedho adaa galaya iminka wasiir cabdiweli wax loo magacaabay la dagaalanka musuqmaasuqa waxoogay innaga garabraratadeyna xuduuddaa ka gudubtaa dumarba u badan yihiin wax lagu yeedho shaarshaari tamtin legdan xoogay kontrabaniya elektroniya waxbay qaadaan
la dagaalanka musuqmaasuq idmeenis wax weyn la dagaalanka kontrabank weya yacni inuu dadkiisa soo xiro dee wax weyn dhagax buur iyo fiiq iyo meelaha kasoo geli maayaan dee kontrabank adaba garanaysa yacni waxyaabaha haddaan la fahmin inagu soo fuudla saas ka dhawaajisay maanaan ragga xilal kale lidha telefon kaa qaban maayaan jigjiga haddaa degtiga kaa dhuumanaya iyagoo og boqolka iimooday ku yaala iyo boqolka nuguree ku yaala kulama fadhiisan karaan waay weys og yihiin wax qaldan oo dhan bay ogyihin mana rabaan inay dhegaystaan marka haddii sidaa tahay mudane cabdi cabdiraxiim maxaad bulshada kale ama mudane mustafe iyo arrimaha maxaa loo eedeynaya haddii kii adiga ku matalayay ama aad dirsatay haddaadan kula hadli karayn oo ku hor iman karayn oo kaa dhuumanayo dad kale in la xagxagto miya haboon tahay waata qodobkan kuleehay waa ku wanaagsan tahay su-aal guwaa good question yacni eeg waxaan weeyaan ninkan meesha jooga bulshuu matalaa bulshada inteedii badayd buu matalaa waayo aniyo xuseen iyo ilyas dibadan ka joogna waa dhowr qof baabana laakiin bulshada miisaankeyga waa dadka la jooga dadkii la joogay ayaa waxaa laga rabaa inay ninka soo faruxkaan soo keenaan gogasha keenaan way eeg qofkan bil-aadana soomaaliga horey maahmahad waxay tiradaan xiniyinka kugu jira maahe waa kale kula gara taagaya afar jafaa jukle iyo odag yaraabu haystaayo warkaahalhalikana la hadalle ma garanaysaa marka eeg meesha eedayntu ka socoto number one horta wixii aan lahayn ninkii seefta ama midida daabkeega hay wayna dhaafiyey way waa in lagula xisaabtamo waxaa haddii la diido in lagula xisaabtamo tusaale ahaan oo kale waxaa isku kaa raacay siyaasiyiintaydii baa isku kaa raacay iyo nidaamkii meesha ka jiro ina cagjar hogaaminayo yacni waa awood waa nin magacaygii wata iyo nidaamkii oo meesha institutionka laga aqoonsanaa aniga ahaan oo arkaya iimihii badnaa waa inaan guur sameeyo ama la soo heshiiyo canfara ama la soo heshiiyo oromo ah waa inaan meeshan aan dibadegro yacni siyaasad oo aan dib ugu soo rogto oo waxa weyaan weji kale aan u furo bahasha iyadaa deetana markaa aan gilgilo nidaamka meesha ka jira qodobka kale raacina waxa weeyaan war dowladda ina cagjar ma markii hore mise imika markii hore kumeel gaadh bay hayd oo waxa weeyaan alagsha kuma yimid nidaam la riday unbay bedeleen laakiin maanta alagsha bay ku yimaadeen saaka waxay magacaabi karaan awoodu leeyihiin baasgarayn karaan mashaariicdii oo waaweynaa ee hadday tahay waddooyinkii waaweynaa goboladii hadday tahay hadday degmooyinkii tahay hadday tahay warshado iyo wixii investment ee laga helayo federaalka oo waxa baasgaraynay maanta oo kuwa alagshanka ku yimid weliba dee alagshan waa markaan qurxinayo laakiin selectedka ku yimid ee lasoo doortay macnaha hadde lasoo xushay oo lasoo xushay waxa loo baahan yahay haddaba tan iyada ah laba waxba waa loo baahan yahay war dadka gudaha joogay inay sameeyaan banaanbaxyo isdaba jooga si ay xaqooga u helaan bannaanka soo fadhiistaan meesha caalamka iyo meel kasta iyo ta federaalka iyo wax weyn waxay qowmiyada ay alliance la samaysan karayn samaystaan cina bartaa weliba especially qowmiyaddaan kasoo jeeda gadabuurse waa inay iska ilaalisaa gaadhka ay ka hayso soomaalinimada adar soomaalinimada rag baa ku quuta oo shaadhkaas wax weyn rag baa wax ku cuna waa in eg waa in marka hore soomaali wuxuu wax noqonaya markaanu wax noqdo marka hore waxa weeyaan adugu waxaa tahay waa inaad raasatay ninka gadabuursi weeyaan taasna waxay ka imanaysaa waa maxay waa inaa obro laga banaanbaxo oo ayaayo fiinta iyo daba dhilifka u jooga dowladdan ina cagjar lagu banaanbaxo oo xafiisyada laga saaro hadda ma garanaysaa yacni wax maankaagu aanu qaadi karin tusaale ahaan oo kale degmada wajaale baa maamul xafiisyad looga diiday degmada wajaale kuwii deganaana awbara laga sii maamul xafiisyad yacni waxyaaba aynu qaadan karin weeyaan markaan waxa qabaa war waa inay dadka bulshada meesha jooga maanta awood baa leedahay oromo wax weeyaan intaasoo boqoloo sane oomanayd maanta anu waan ku raacsanahay inay wasiirada ugu badan qaataan waayo they are trusting way oomanaayeen badi markii hore wayna ka dhargaan okay fine waa inaa awbara laga banaanbaxaa oo dharwaaja laga banaanbaxaa oo laficisa laga banaanbaxaa oo dambal oo araabi oo geelboob oo ma garanaysaa sheedheer inta waa inaa dibadda lasoo istaaga haddii uu ka jawaabi waayo ina cagjar de maalintii dhawoode sheedheer laga taaga calanka oo barwa kii degdeg usoo noqday bay looga hadduu ka jawaabi waayo uu sameyn waayo wax saxana de dowladda federaal baa la yidhaha federaalna sharciga wuxuu noo dhigaya inaan meesha aliyo meesha rabna sheerkan ku darsano waan u iman doontaa xuseen haddii mar arrintu sidaa tahay si hadalka murtidiisa aan usoo xurino ummaddan maxaa la gudboon maxay tahay waxaa la gudboon bulshadu ama xoog ama xeelad ayay ummaddu ku nooshahay ee farsamooyin iyo siyaasado iyo siraa jira ama awoodaa jira waa maxay dadkan waxa la gudboon ay kaga badbaadi karaan dhibaatadan iyo mustaqbalka jiilashan dhulkan aad moodid inay kasii baxayaan horta wallaahi waxa weyaan horta soomaalidu waxa weyaan horta reereer bay u kala degan tahay waxaanu abaarayn inu ka hadlayno waa danta guud ee dadka ethiopia degan ee gadabuursiga marka waxa weyaan cudud bay leeyihiin sidoo inanka walaalkay sheegay
مليون سدح بقول شنو يصدم كون أجدا هي هذا أصوب حي أنا عطينتي أوكي إن ما أنت روحي تجينهن إن تجمعين آد وبلارن إن شروطه الجبل كله جرب إن ما أنت وياه يعني كذا بوسية تجين ده كإثيوبيا بل خاصة إن كلن كصومالي ده ويا شروطه اللي جربي إن الجبل كله ضعنا ده ما أنت وياه جارين وين حيان عددي إن وياه حيان يبرشديبة مركب حلو بعين هاي إن سيدي دبوا حويان إن سومالي ده حيت رضا هاش وهالكيس اللي قتلوا جورعة ويدت كان دجن كلن كشنات إيه قدر بورسي إيه عدده ده أنت عطاي هرتو إني أيجو وجدان عدده أنت لايك إني ليه ويدت كاننا وحوي اللوم أو قرا إن إيه السياسة ده كان مقدام مالك استان نقطة أما بقولك سومالي هن نقطة أما تبوت هن نقطة إيتوبي إيه بقول طبعا إيش بحبي ودت اللوط الشدوية لكن أيجو اسمه أوجا بروبلم كدت كايست تاوين أيجو نور إيه وعاد سوانيا مركب حوي وحلو قدون لبا أم بعرنا عنو لبا متكود وين إسمعيا أما لبا أرميت بلو قدون دوح وين وحن شارلنا هاي نقو إن هدينا نهاي متقنا تد كان قريب ورسيجا وح إلا أرمية يا شارلنا إن أيه جو قبل أه بلوفيسو إن كبيران أرمو إيه كذا إن نقدان كين كترسان أرمضة لكن قبل كله باورة أما إن نقدان تد كم إذا كين كشانات أيه جو غريب أه ده قبل ويو وحاج ترسان لص عطان إمكا سدا إن ماشاء الله كان يراهذو شنيلي ماشاء الله يراهذو إن شنيلا ماشاء الله يراهذو population kiru iyo inta kariya degan ee gobolka harowa hadda afar jeer bay ku soo laablaabmaan marka su'aashu waxa weey dadka deegaanka degan ee gedebuurso waa inay xisaabtamaan ay jiraan bal gobolkaasu afar jeer bad ku soo laablaabantaan sababta dadli inaan la adeegin ina idu ku noqotaan gobol maxay tahay way adduunka maanta population baa lagu xisaabtamaa taada kana waxa weyn in ajar hadda maanta wanaag la tagto wanaag ka yeeli maayo way wanin adigu u leeyahay ka hadda maxsan diidan horumarkaaga diidan inaad gobol hesho diidan in aad kelinka sharad ka muuqato marka ninka aad ogtahay inuu sida yahay tii waxa weyn wadankan waa federal waa laga talaabsan way dawladda dhexe federalka adigu danahaaga ayad u sheegi kartaa way actor waa laga saraya marka waxaan la yahay in siyaasiyiinta gedebuursi ama kuwa baarlamaanka ku jira noqdaan ama sida hadda ninkan wasiirkan ee mataqanay in loo magacaabo la sheegayo oo aha maxaa wasiirka wuxuu ahaa maleen hadaan qaldaran wasiirka okay sorry Hussein Gate bal ninka wasiirka okay ha Hussein Gate in aadigan inuu cadkaas qaato looma baahna xildhibaanada ku jira anigu waxaan ku baaqi lahaa kelinka shanaad kaga jira dadka gedebursiga dhamaantoodu inay iskaga baxaan way sababtu waxa weeyaan sida ayagu wuligood loo curiyaamay jirtay unba ilaa imi kan lagu haya marka waxaan leeyahay dadka gedebursiga siyaasiyiintooda iyo shacabkooda inay gacan is qabsadaan ee siyaasad muuqata ee kala yimaadaan dawladda dhexe ee federaalka ama ee la tagaan way hadii kale wuligood dambe kama muuqa doonaan siyaasada kilinka shanaad ee dalka Ethiopia way yahay in Elias yaan ku soo dhaweynaya marka Elias dhinaca waxaan u maneynaa halka sanado dheer kadib waxa jiray gobolka Harawa in raacadadiisa lagu jiray arinta waxaad moodaa in siyaasad ahaan ay u soo afjarantay hadii gobolkii Harawa la waayay imika gobolka Faafan iyo gobolka City baa lagu kala jiraa cududii bulshada way kala jabantaa sida hadda sheegtay degmada Dambaldad aw tira badan baa ku nool hadana xaq iyo xuquuq lahayn ma helaan waa maxay sida ay sheegeen marka laga yimaado Cabdiraxiim iyo Hussein halka adiga aad u hayso bulshada muxuu yahay Faisal waa salaamantahay mar labaad ayra TV ee shacabweynaha inta naga dhageysanaya laba kalmood baan dul istaagayaan waxaan dul istaagayaa horta Harawo gobolkan Harawo gudaha iskale siyaasadiisina wali may dhamaanin waxaan u baahanahay integration badan inaan sameyno bulshada inaan gudaha ugu tagno inaan isku xidno inaan maaragtay ummadan tusno wixii ka maqan in agjar meel buu lugta ku hayaa wuxuu yahayna waa ina tusay Soomaali waa qabiil de nin walbana qabiilnimadiisa horta inuu aaminaa wanaagsan bulshada reer Harawe ee gudaha horta waxaan leeyahay anigu odayaasheedana waan u sheegay inaan horta balgadaal u soo baxno dar wanaajay inuu leenahay boorama afka inagu haysta aw barra afka inagu haysta difaac weyn baynu u yeyno u baahanahay inaan halka ka galo dhaqaaleheena iyo siyaasadeena la dhigano halkaas inaan horta anuu mar horaan odayaasheeda Baabar Cabdiraxiim ugu sheegay dulkana in Cabdiraxiim dulka waan deganahay anigu beerahaygi iyo dhaqaalahaygi iyo Facebookiga iga shaqeeya aad baan u deganahay dadka ka qaxootiyoobay ee laga eryanayay min yihiin
إن وحنا وحلا مودي أدرك أنا نكمل قلنا هيو تذكر نوال إيريني يا لكن ذاتك قد بسيب حلا هاي هدو قبل كان أودي ليه كم قيني هنا دوكي ساو صار نقو هدو هرو كم قيني نرتب دوكو داو صار نقدان ذاتك إن إنا نسكر دعنا ذاتك إن إنا نودد ولاكسن وتشحنا يا هرت أنا غني يو نجاقو عن إن تحسنا وإيمان سهدو إلى هاي لحظة مدة ما عندنا دول يستعجي وحويان إن أرتا نين كو أغلبا يالا دران ريا إن داتكو إنما أغلو وحاين نغو أغلين دحنيين ولينا هاي داتكا عقوم بدن أو كمارتا سياسات بدن يينو نهاي داتكا نفبا هايسا إن سدحتان ريرا مارتا يدعو عرفيدا إنو لدينا هاي صوبتا سانا نغو أغلين أرتا إنا مدح قروقات وايا دينين عقوم لها دي بي اج دي ميلو وطا أو إسكا عامو سبات هاي داتكو ند قولي إي واحد وطان مارتا إي قبيلكي marka waa laga baqayaa maadaama oo laga baqayo waa in ragu si ka dhiyaan laakiin adigu gudaha bursi ahaan waa inaynu dadkeenan gudaha jooga ee Ethiopia waa inaynu u tagno meeshan dowlad Ethiopia ku jirta in inaynu federaalka inaan u tagno waan ku qasbanay waa ninkani iyo wuxuu ku xiran yahay waxa uu inoogu tala galeen in inay siyaasadda inaga soo xiraan ka bacdina say doonaan inaga sameeyaan laakiin meesha waxa ka jira waa xaq darro waxaynu u baahanahay inaynu Ethiopia qayb tano Soomaali oo dhan ciidanka la qaybtamo federaalka la qaybtamo in jigjiga la qaybtamo waxaas uu xaq u imanayaa laakiin meeshan xaq umad Soomaaliyeed iyo xaq gadi bulsi midna uma yaalo waa inaynu dib isku noqono inaguna dadkeena waa inaynu dib ugu noqono ilaa wajale ilaa la faciise ilaa dambal waa inaynu dadkeena indhaha istusno maadaama aanu reer kaliya wada nahay ka bacdi halkeenu u guuri lahayn ina no kasta shana muhiim ah laakiin ina aan shar waxba inoo ma yaalaan waa inoo heshiyay taasina isagay dib ku tahay iyo deegaankiisa anaga wax dhiban uguma laha degmooyin ba ku maqan gobol ku maqan siyaasadana waxaan u maleynayaa inaan isii soconaynin in dadkuna inay baraarugayaan inaguna gudaha inaynu galno dadkeena inaynu isku xirnaa fiican dhul baynu leenahay horta dhulkeena gadaar inaynu soo galino ka bacdi markaas ay nu rag iska dhicin kana laakiin inta ay ku siyaa ayna meel ay maartay dad kale oo dhaga ay laga keenay meel kale ay degan yihiin oo meeshii isku haysan niga horta way inuu meel power way inuu helo power way inuu xadaa adbal maasata gabadhii aan abdurahim aan arimahan doorashada dhawaan waxa ku jiray oo sidoo kale dib weyn ka soo gaaray nin dhalinyaro liyaada xasan saxufi oo aan aad u karti badan oo runtii kamid ah xisbiyada madaxa banaan ee jigjigana ka sharxana xasan saxufi wuxuu kamid ah dadkii aqlabiyada lagu doortay laakiin walaal boobay sidaan la socono dacwada badan oo ka furay een marka arrimahaas ku soo xoriso dhalinyaro badan oo doodeysa oo halgamaya jira dhalinyaradaas muxuu yahay baaqada u direysa Abdirahin horta wax weeyaan een face of the measure een marka tukaan furanaysid horta waxa ka horaysa leasingkeega inaad qaadatid tukaanka de lagu ogolaaday inaad tukaan furan kartid ee waa runo dadkii Xuseen Saxufi ee waa maqlay Saxufi Xasan Saxufi waa maqlay ee wax weeye ciyaalkii xaafada nin meesha aqoon ku leh ku barbaaray dadko dhan wada garanayaan wax degan ba cid kasta oo ay ka soo jeedaan baa noqotay laakiin rajigjig ahaan aad looga garanayo oo aan ka dhaxaway oo very famous person marka meesha laakiin wax yaala een waxay ahayd in dhex cararo meelaha kale ee xisbiyada oo dhamaanta waa saan ku sheegay election ma dhicin selection baa dhacay meelaha ay sida qoladan ma garanaysaa xisbigan u haysto inaan cabjir ama xisbi inuu kuwa dhex cararay xidka bacdi markaa saa miiska ku yimaado uu garaaco meeshuu rabo laakiin qodobka isweydiinta lagu waxa weeyaan jigjiga horta saddex reer baa ugu awood badan wayna aasin saddexdaa reer wareerka akishe horta number 1 gada buursiba ku jira akishe walaa gurgura soo raacsan silaahi weeyaa hadana qabdanay ee waa saddexda xafiisyada iyo waxo dhan waa la wada yaqaan inay lagu xikooray dadkii xafiisyada maamulka gudigiisa waxay sheegay dadka kale ee buurahooga iska saaxmay way marka meesha hadaba wax weeyaan ee ninka Xuseen Saxufi waxaan leeyahay oo ugu maqaal waliba inuu hadda hadiis ba qabtaa aan u gaxaysan u gaxay weeyaan war waa inaa siyaasi baa tahay mar saaxada waa soo gashay saasa siyaasadii aad kaga mid tahay siyaasigu ma kaliya inuu shaqo tago ama baarlamaan ama xil qab saasa siyaasadu ku tahay jigjiga adoo jooga waa inaad xalli kartid jigjiga adoo jooga waa inaad dhaleecayn kartid dowladda jigjiga adoo jooga waa inaad ka xalli kartid wixii jigjiga ka dhacay haddii waan ognahay waa la dilaa dadka oo wax weyn Ethiopia ma aha meel oo la isku safaado ma aha waa la dilaa dowladdu wax way dishaa la odhan maayo dowlad ka madax bannaan ama jeel lagu diliyaa ama rasaasba lagu dhufayaa horta waxba la dilaa laakiin waxaan leeyahay sorry waxaan leeyahay
تجيو كسو نقو تجيو كده حضل وين أو حاجة أو تنو أو كدافتي وين لكن إسكو حلس ميسي تنبي وين أمرت ديجان ديجان تتكيت كسو تشيتي وين كسيت ومضى أو كعين يا أس بوس تفوي ما أنت دونك وح حلقة وضيع يا عروس فويس وهاي شامبوت بالو كده فينا حلاني كعصات كيف دجالو ريديا كوي دجالو ريديا كورونا دجالو نكاس ريديا هذا ما كرس marka waxa la hay as positive way adoo keygaya waa inaad meel kasta aday tahay twitter aday tahay facebook waa inaad ku dhalaacisid dowladayna qajar waa inay ka hanasan waayaan iimaha ugu dhumayna dibadda soo dirtay talaasan soo jeedinaya talana waxaan soo jeedinaya qoomiyadan ka soo jeeday gada buusi meel kasta ka dhigan tahay geeska afrika waxa la hay waad ogtihiin meesha aad maraysaa waad ogtihiin haddaan la istabaqa banna boqol sano soo socda xataa waa nil raadinaya أقولك سنة سو سعيد من بعدني سدح شيء هدي يسكت ده بقبل أقوى حوايا وردق عليه سياسته يسكت عركي أول ده كان يسكت كده كنت هدي تاي تبوتي هدي تاي سو ماري هدي تسو بيا تاي سدح ده هدا يسكت ده بقبل أول لقى سو بيحين قرر خيرة لقى تشري لقى ده هو يلا قى سو بيحين أقولك سنة سو سعيد من بعدين دورا أقولك سنة سو سعيد وين اللي بعدين دورا أنت سو كسر قدر بيني أدبل ما صدق هاي مدن حسين قبل قبدي باقة أدرسيت xisbiga talada imiga haye ee barwaaqo dadka inta badan way ka cabanayaan xisbiga badan oo kale waxa jira doorashada ka haray xisbiga barwaaqo rag ba galay dad badan oo kale ma madax banaan yihiin dhalinyarada iyo haldoorka iyo siyaasiyinta halka jooga baaqa u diray subuuxiye walaa in wax weyn in dadka xisbiga ku jira in barwaaqo la yiraahdo in horto in Soomaalida waxay jiraa niba wuxuu yiri sadaqadan ka dhargi doono saasanteedan garanaya marka meesha tan in waxa ka soo socdo wax la filayo weeyaan لكن waxaan ku baaqayaa dadka ku jira xisbiga barwaaqo in inta doonaan baa ka hayaan inta doona hal ay kaado waxaan leeyahay dadku inuu isku yimaadaan wada jirba wax loo raadsada waayo in sideedab wax weyn adaa is soo saari kara adana dhulka is dhigi kara caadiyan marka wax weyn in dadkan gada bursiga ah ee ku jira xisbiga barwaaqo ee sideed doonaan baa ugu jiraan xilka doonaan baa ka hayaan waa in xanuunka haya dadkooda waa in la qayb inay la qaybsadaan masiirka ummadoodana in ay ka hadlaan looma baahna sida inanka walaalkii uu sheegay in aqalada laga yoyoontamo looma baahna waa in dadku ay soo galaan ee social media ee idaacadaha ay ka hadlaan waxa ay tabanayaan ay sheegaan waayo Soomaalidu waxay tiraahdo waxaad qarsato way ku qarsadaan waayo waa dadka imika ay waxaan kaaga soo qaaday in milyan iyo 300 iyo magaraysaa 5 iyo 30 kun wadad aad iyo aad u tiro badan haddana kama muuqdaana kelinka shanaad bal u fiirsaadana marka wax weyn in degmo kaliya la yiraahdo Dambal eegata ayaa ka cod badatay gobol dhan ee la yiraahdo City marka wax weyn dadku ma aha in goboladu ay ku tirsanaadaan waa in ayaga noqdaan gobol kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida marka waxaan la yahay taasir wada jirbaad ku gaari karaysan marka waxaan la yahay inay iska deesaan iyo yootanka iyo riixitaanka si wada jira inay wax u raasataan ee aad ka muuqataan siyaasadda kelinka shanaad ee dalka Itoobiya hadda moqta Ilyas mirirka u dambeeyay aad ku soo gunaanadaa soo dhawow Faisal waad maasantihiin waxaan ku soo gunaanadaa saa walaalheen sheegeen inay noorta dantina ka hadal waa muhiim in dadka gudaha jooga meel kasto gudaha bulsho joogo sida Cabdiraxiin iyo Xuseen sheegeen in waa in guriga laga soo baxo in waa lagu tashaday adna waa inaad tashato Soomaalina waa qabiil in anuu waxaan dul istaagayaa deegaan baynu leenahay meel aynu gadaal inaynu soo baxno in xoogeyna meelna isku geyno ka bacdina meel aanu guurno ee waddanka federaalka weeyaan Itoobiyaan Itoobiyaan kana wuxuu kuu sheegayaa sharcigaaga inaad deegaankaaga rari karto aad sabab ku biirsan karto yeynaar ila xajar iyo maaragtay in dadkan aynu la deganahay oo maar siyaasadda inoo wada waa inoogu tala galeen BB iyo DD waxaan keenna Faisal waadigi ogaa xisbiga GDP halkuu maray waadigi ogaa gadi bursa dambe ka direction wixii dhaqaale iyo siyaasadda iyo maskax naga baxay waa ogaa ee dagaalka siyaasadda halaysi keen dhiciyo laakiin inaga rag oo strong oo wax iska dhicinaya waa inagu yaryaa nin walba wuxuu rabaa inuu guriga ku dhaafadhiyo hadleerna inuu ka sheekeyo ma aha waa inaad soo baxdo waa inaad tiraa waxaan baan rabaa inaan maartay inaga maqan gadi bursow anigu waxbaan idiin rabaa dantayda ma rabo inuu qofku yiraahdo taasaan anigu leeyahay war soo baxa xaqiina aan ka hadalno dadkeena aan wacyi gelinno beeraheena aan qodanno meesha aan u guureynaa isweydiino kan dambaleed iyo kan awbarre way isleeyihiin
wax kala badan ma jiro waa inaynu u guurno meesha aan rabno inagoo gamcaysaysan laakiin inaga inaynu markasta anina waalana dhacay inagu horta wixii xaqeena anilaano dhulkan baan u leenahay deegaankan baan u nahay haddaan waxayga weyno meel baan u guureynaa dowlad baan inoo dhaxaysa intaas ka baxay halka waan idin salaamayaa aad baad maasata inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena maanta qaybta dambe insha allah waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo casuuno ragga wasiirada iyo xildhibaanada dowlad deegaanka ka tirsan ee kasoo jeeda qoomiyadda akhyaarta xuseen cabdi dr cabdiraxiim ilyaas hadaawi aad baad maasatin iyo dhammaan soomaalida qiimaha leh ee naga daawanayso iro tv ee onlineka ku jirta.